وان كهدد ليسان قدي حشنا قومات كنا ومبادربتان هادي نوكي ورقاديت كانوهم فرتي قامان نادن رايو قاعن ماري سددو ريسان سفردي يوكوك تكونا قوية في علكي كورا عن بطو قامارا مرحين بقعي هو أبو سعدي يفتاع ميشن تاقن ايوا تالي الشهادة لاسعانوت وانا المسوك كنا قبعي قاع dalka iyagu xuduud ma lahayn yadilin soo xiraane durciigeed ba Soomaalin baan deris wadagnayo ducdaan iyo ducdaaba way jiraan dul walaalaahe dubka midabka iyo sawdka iyo din quranahay taariikhii rasuulkeenna baan degel been badraadisan kuna dambabtaani dabinu idin dhigay ninkaalayaad ku daaganteene ingiriiskii aniga dirayo diidayo rare wardoondoon iskiina horay ragugu dareen duruislaygu kaari waayeedoondoon iskiina horay ragugu dareen duruislaygu kaari waayey baa dereja mudeen dulqaadkaygiibaa idin hodayo waa durduuriseene kala dadsan antii haddaa duucu fi moodaysay dabaabaad ku gortu dhacaa laysu soo dumayo ninna imaad dallansado haddaan soo dankiigsado dayooxo karaana hayilleen maalin diriireed warduufan sidiisaanu maaray ama tabashi damankii markaan jebiyayuu dacayda lalaadshay u danqaatayina kaahinoo nuux waka degaye udanqaatayina kaahinoo nuux waka degaye ducamaha xabba joojintaad naga dalbaysaane markaan daacar ku leefsiiyey baad dib u shallaytana dowladnimadii aad seegatiiyo damiici been ogyo duniidiina kuula yaabtayo weydinkaa dumaa dakan iyo colaad moon jeclayn mana danaynayne dirqintiinna koordaan arkaan galay dagaalkiiye dibedda maydka yaalliyo cillada geesiyada dadsan daribtu warabuu dharqaday lamaan dorine dembigeeda inaad bixibaa la daldeelayay derin lagu caweeyo waxaa diiday nabadiyo dibna hadalka iyo fankabaa diru lahaydeene danka gaadha danka gaadha waxaa doorateen diradiyo shaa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 a